uqaashan odayaashan iyo ganacsato shir jiraayid ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay ashuur dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ku soo rogeen shirkadaha soo saara biyaha waxaana sheegeen in shirkada biyaha maaxda soo saarta baabuur biyo sida ay shirkadu leedahay dawladda hoose ee Hargeysa ku xaniibtay istabta laga galo caasimada iyagoo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Siilanyo ganacsatadii wax garadkii iyo uqaashii halkaas ka hadlay ayaa yiri ashuur dawladda hoose ee Hargeysa ay ku soo rogtay biyaha dalka ka soo baxa iyo sharaabka biyaha dalka ka soo baxa iyo sharaabka runtii arintaas oo ah arin aan u qaadan kari weynay warshad ahaan in badanna hadalkeedu soo jiitamayay hase ahaatee ay dhowaan nagu wargeliyeen wasaaradda daaxiliga iyo wasaaradda maxaa la yiraahdaa dawladda hoose ee Hargeysa in kun shilin per kartoon la bixiyo kartoonkii biyahaaba in kun shilin oo laana laga qaado runtii xisaabtaas oo ah xisaab u dhuumatay ee aanay xisaabtaasi ahayn dadku warshadaha leh ee qurbaha ka yimi ee maalgashi isiri waddankiinii ku samaysta waxay kaba heli karaan aan ahayn waxa ay saareen wax kale awooda ma hayna dawladdii dhexe ay tiri ee intaasaan idinku kabaynaa cashuur dhaafka yar ayaa lidkeeda waxaa dhacay inay dawladdii hoose curyaamiso oo lacagta boqolaalka kun ee dollar ee ay u dhuubayaan dadka ay leeyihiin ku shilin baanu ka doonaynaa inay maaragtay ku soo rogaan dawladda hoose ee Hargeysa waxay ka haysataa taageero guddi la yidhaahdo bilicda Hargeysa guddidaasi wasiirro badan waxaanay ansixiyeen kamay fiirsan waa la hoos mariyey waayo hadday dhab tahay oo sidaa u darsiyaan bishii waxaa la iska doonayaa baa $8,000 oo warshadii qulahayd calaa warshad weeye calaa warshad $8,000 ma bixin kartaa dawladda hoose ee Hargeysa waxay doonaysaa inay xididada u saarto warshadii la kabayey waxa loo kabayey wax weeye inay socdaan oo shaqeeyaan walaaladaydii iga horreysay ay sheegeen warshadaha badan ee xidhmay waxay u xidhmeen awood dhaqaale oo ku filan bay waayeen taa macnaheedu waxa weeye warshadaha waa la kabaa dalka dadka xukumaya waxaan la yaabay dalkeena berigi hore aanu soo galay aanu golaa guurtidiyo meelahaas aanu joogi jirin markiiba odhadiyood waxbar weli dalkeena odhad kuma maqla dhoweyd anagu waxaanu idinku codsanaynaa oo si fiican idinku codsanaynaa oo aanu dawladda ku nahay oo maamulka ku nahay oo ku toosinaynaa oo ugu shaqaynaa oo ku hagnaa oo aanu diyaar ugu nahay inaad dalka toosisaan dadka qaldanna ka qabataan soolteekana waxa u leenahay madaxweynaha tahay haddaad maayirkii caasumadda tahay dee baabuurta adimadu daaleen ee dad baaleysi dhaqaale kobcin macnaha horumar si aynu gaadhno waxa weeye warshadii inay laga shaqeeyo oo lasii horumariyo bay ahayd haddana maanta arrintan aynu u joognay inu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrin ka soo horjeeda arrintaa waxa weeye warshadihii haddii la xidho maxay tii la baabiiyo oo aan la taageerin maxaa imanaya waxaa imanaya maxay tii dhaqaalihii baa hoos u dhacaya tahriib baa imanaysa maxay tii shaqaalihii dhabal sii daynayaa waa nasiib darro aad bay nasiib darro u tahay waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa lacaga laguma qabo warshadaha Burco shaqaale yar baanu ku ilaalinaa waanu dhalinyaraa baanu ku gaari kaga haynaa ku hor joognaa waxaanu ku hor joognaa shaqaale yar oo aanu ku ururino oo aanu isu daba marino oo habeenkiiyo habeenkiina qaar shaqeeyo maalintiina qaar shaqeeyo oon nalaqadada kala soo baxaanu ku hor joognaa niman kale lacag kuma isticmaalaan lacag kama helaan oo kama qaataan danta aanu ka leenahay waxa weeye inaanu dadkaa dhalinyaradaa ku hayno oo tahriibta kaga ilaalino waa biyo waa local waa warshadaheenni yarra annagu saaka waxaanu u dhimi meesha waxaanu war inaan baanu wadno shaqaale noo siiya baanu dadka abaaroobi waxaaba inagu yidhaa waaba xidhaynaaba waaba xidhaynaaba mar haddee cayn ka tahay waaba xidhaynaa marka waxaan leenahay madaxweyne waxaanu la hadlaynaa golaha baarlamaanka waxa la yidhi 500,000 oo laana ha laga bixiyo arrintaasi waxay u muuqataa in dee ay tahay in dabadii lala shaqaynayo wixii gudaha ka soo baxayna la curyaaminayo marka arrintaas warshaduhu dama qaadi karaan dawladda hoose ee Hargeysa markii ay arrintan ka hadlaysayna anigu waan dhageystay maayirka iyo maayir ku xigeenka iyo golihoodu ka hadlayna waxaad moodaysaa in ay niman dagaalansan oo cadaawad
أي أهل ليه وكلاء ما هذا علي قادر تيفيق علم غاستار برعه.